kulankan oo ay soo qabanqaabisay waxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta ayaa lagu soo bandhigayay warbixin ay wasaaradda qorsheyntu ka soo saartay qiimeyn iyo cilmi baaris ay ku soo sameysay waxyaha qorsheynta iyo tirakoobka ee wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda waxaana kulankaasi ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo cadaaladda iyo dhammaan agaasimayaasha waaxaha qorsheynta iyo tirakoobka ee wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda. ujeedada kulankani ayaa ahayd sidii loogu soo bandhigi lahaa agaasimayaasha waaxaha qorsheynta natiijadii ka soo baxday xogtii laga soo ururiyay si ay uga falceliyaan xogtani inay tahay mid saxsan iyo sidoo kale inay ku darsadaan wixii ay u arkaan inay muhiim tahay. warbixintan oo la filayo in dhawaan loo soo bandhigi doono maamulada sarsare ee wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda sida agaasimayaasha guud iyo wasiirada. qiimeyntan ay wasaaradda qorsheyntu sameysay ayaa waxaa lagu ogaanayay caqabadaha haysta waaxaha qorsheynta iyo tirakoobka ee wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda si xal waara looga gaadho caqabadahaasi isla markaana ay u gutaan shaqadooda waaxyahaasi. ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay isla markaana ka warbixiyay ujeedka kulankani agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta mudane Mubarak Cabdullaahi Ibraahim Daljir waxaana hadaladiisii ka mid ahaa qiimayntaas waa qiimada ugu talagalay inay ku ogaano waa maxay caqabadaha haysta waaxyaha qorsheynta iyo tirakoobka waa maxay gaarsiisa jira loo baahan yahay in la joojiyo meelaha aan ku xoogayay in u baahan in la sii joojiyo maxay yihiin marka haddii aan kaga qiimaynta insha Allah geli doonaa. agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo horumarinta garsoorka oo kulankaasi ka soo qayb galay ayaa waxa uu ka waramay sida ay muhiim u tahay in la dhiso waaxaha qorsheynta ee wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda si looga madhaliyo qorshaha horumarineed ee qarankani leeyahay. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idin kala soo qayb galo kulankan oo aanu kaga hadlayno cilmi baarista lagu sameeyay waaxaha qorsheynta ee wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dawladda. qorsheyntu waxay muhiim u tahay shaqada aynu u hayno qaranka oo haddii aynan sanadku markuu bilaabanayo ama 5 sano ay bilaabanayaan muddo kasta markay bilaabanayso haddana wax sii qorsheyn hadhow ma qiimeyn karno in aynu gaadhnay hadafkii aynu lahayn iyo inaynan gaadhin. marka qorsheyntu muhiim bay u tahay shaqadeena waxa xusid mudan dhinacyada inala shaqeeya ee horumarka qaranka inagala shaqeeya qorsheena qaranku muhiim buu yahay la'aantii kulama shaqeyn karaan adduunyada kale la'aantii inalama shaqeyn karto inaynu waaxaha dhisno marka aad iyo aad baynu ugu baahannahay oo aynu sii horumarino. waxaan filayaa kulankan waxa ka soo bixi doona wuxuu noqon doonaa mid midho dhala oo aynu ka dheehanno qaabka ay u ekaanayaan waxayna qorsheyntu. intii kulankani socday ayaa waxaa dood dheer iyo su'aalo la iska weydiiyay sidii ay waxaa qorsheyntu u noqon lahaayeen kuwa guta waajibaadkooda shaqo. intaasi kadib waxaa kulankaasi si rasmi ah u daahfuray agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. muddooyinkii ugu dambeeyay waxaan mashquul ku ahayn xog ururin ku saabsan waaxaha qorsheynta iyo statistikada ee waaxaha kala duwan ee hay'adaha kala duwan ee qaranka. xog ururintaasi waxay ku saabsanayd sidii xog looga heli lahaa waaxahaasi tayadooda qalabka isticmaalayaan farsamada ay waaxahaasi leeyihiin shaqaalaha ka howlgala iyo xog laga ururinayo sidii tayadooda kor loogu qaadi lahaa maadaama waaxaha qorsheynta iyo statistikada ee hay'adaha kala duwan ee qaranku ay yihiin waaxaha runtii ugu muhiimsan hay'adaha kala duwan ee dawladda xogta iyo hagidda wasaaradaha iyo hay'adaha qaabilsan. xogaha aynu soo ururnay warbixinahoogii ayaa maanta halkan la idin wadaagi doonaa. waxa marka aynu furan doonaa doodo iyo aaraa isweydaarsi ku saabsan warbixintaasi si aynu uga tashanno sidii aynu waxyaabaha ka soo baxa cilmi baarista ama xog ururinta aynu wax uga qaban lahayn haddii la yiraahdo. waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh wasaaradda qorsheynta qaranka aad ula shaqeysaan had iyo jeer wixii xogaa iyo macluumaad la idinka baahdo si aad noola wadaagtaan. waxaynu nahay waaxo
iyo hay'ado dawladeed oo iskaashigoodu muhiim ay u tahay qarankan inuu runtii yeesho dhammaantii waan idin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.